asan daawadeehantiinba waxaad kusoo dhawaataan warkaygii habeenkan caawa qodobada warka caawagu muhiimsan waxaa ka mid a xuska sanad guraaga tobanaad ee s o s dilash wararka caalamkana tirada dhimashada ku dhintay dalka lutnan ayaa kor usii kacaysa انتاسي وحي هيد قطب دي وركا وويناء مكانا يساقي عدن بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء ها جمهورية عبدالقادر كامل محمد ايا وحافيس كيسا وفدي هير سره او كسعودا صندوقا مدح بنان ايه قابون waxaana ay ahayd kulankaasi mid ka qabsoomay xafiiska ra-isal wasaaraha jamhuuriyadda iyada oo ay horkacayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya sanduuqa madaxa bannaan ee fonsoveranga dalkaasi gabon waxaana ay ka wada sheekeysteen cilaaqaadka saaxibtirimaho ee jabuuti iyo gabon iyo sidoo kale ratiis waydaarsiga waaxda dhinaca sanduuqa madaxa bannaan waxaana u joogay kulankaasi wasiirka deegaanka iyo sidoo kale madaxa xafiiska ra-iisal wasaaraha وأنا كنا كاسي وها مدير الوزراء الجمهورية عبد القادر كامل محمد ولا شيء مزولين تاسي سر سره إكس صندوقة مدها بنانا فونسو فيران قدر كاسي جبان يدو أي قب كتاعي در در جلين ته واحدة لنا صندوقة سي مدها بنان جبان وأنا سولوين ونكسن أورج يه وفدي كاسي هير كسره صندوقة مدها بنان جبان كسر عدا الوزراء الجمهورية ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa sidoo kale waxaa isla maanta uu xafiiskiisa ku qaabilaya wakiilka cusub ee hay-adda dhuuniga adduunku usoo wakiilatay jamhuuriyadda jabuuti oo ay ka wada sheekeysteen istaraatiijiyada iskaashiga hay-adaha kala duwan ee waaxda mashaariicda dhuuniga ee bam agbs amweyneh oo ah wakiilka cusuba ee hay-adda dhuuniga aduunka balm ay usoo wakiilatay jabuuti ayaana kulankaasi la yeeshay ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda cabdulqaadir kamil moxamed iyadoo ay ka wada sheekeysteen iskaashiga qeybaha kala duwan oo ay kamid tahay wakaalada qaran ee taakuleynta dadka quxootiga jabuuti ee onaris iyo wahyaha ay la leedahay bam iskaashiga wasaarada caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu ay kamid tahay iyo laamaha hay-adaha dowliga ee waaxda dhinaca wasaaradda istaageersiga iyo dhowrista arrimaha bulshosoodh ayaana ra-isal wasaaraha jamhuuriyadda u rajeeyay wakiilka cusubba ee balm usoo wakiilatay eejabuuti إذا وهرك أي وفد هير سرع وسير كذا يوم مريدة إلياس موسى دوالي أي وحى مجلة واشنطن إعلى جدل كأمريكا كه وكل كل أي شيء مزوليين تا صندوق العقدة الدون كه إف مي وحى أنا كل كاسي ولا أي كا شيء أبيبي أميرو وآه جاسمها واحدة أفريقيا إف مي يو ألبير مشكنا كوميسير كجناس جاه يو ورشدين تا ahna sidoo kale guddoomiyaha guddiga africa ee waaxda warshadaynta iyo doctr hanaan morsi oo ah dhaqaaliyahan dalka masar u dhalatay ahna xogayaha fulinta ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ee f m e ee qaaradani africa waxaana ay kawada sheekeysteen dardargelinta waxyaha dhinaca maalgashiga ee waxyaha gaarka loo leeyahay iyo garabsiinta laamaha hay-adaha kala duwan ee maaliyadda jamhuuriyadda jabuuti waxaana kulankaasi uu ahaa mid uu horkaciyay wafdi heer sare a wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda oo kamid ahaa wafdigaasi gudoomiyaha gudoonka maamulka marsooyinka io goobaha kacaageen cashuuraadka iyo sidoo kale gudoomiyaha bandiga dhexe ee dalka sidoo kale waxaa wafdiga heerka sare ee uu uh, horkacayo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyada eliyas muse dawaali kana mid aha wasiirka miisaaniyada cismaan ibrahim rooble iyo wasiiru dowlaha qaabilsan dhaqaalaha nimeriga -e maryam xamedu cali ay kulan la yeesheen wafdi uh, mas-uuliyiinta sarsare ee uh, banka aduunka sida cusmane dione guddoomiye ku-xigeenka dhinaca bariga bariga dhexe iyo qaaradda africa ee banka aduunka waxaana ay hayd mid looga hadlay waaxda dhinaca maalgashiga iyo sidoo kale garabsiinta waxyaha gaarka loo leeyahay ee sector prive-ga iyo sidoo kale dardergelinta waaxda dhinaca shirkad abuurka iyo garabsiinta dhalinta وحانة لغزو قاضي اسكاشي غا كلدون ايكا دهية بانكا دونكا يو جمهورية دا جبوتي يسيدي ايو غيب قاضي لهايين هيكسي مشاريع دا هورو مريند ايه جمهورية دا جبوتي واحدة دين عشر كليدة يو اهيها غاركا لولي هاي واسلسو قاضين وفدي غا هيركا سرية جبوتي كسو او دا يسيدي وكل مزورين تا بانكا دونكو wararka dalka haddii aan usoo gudda dhacno iyadoo uu shir gudoomiye ka yahay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda xildhibaan sharmaake muuse are ayaa waxaa guddiga dhaqaalaha iyo maaliyaddu ay iskugu yimaadeen kulan ay kaga baaraandegayaan mashaariic heer oo ajendaha ugu jirtay waxaana ka mid ahaa mashruuca tirsigiisu yahay boqol iyo koob iyo soddon ee soo baxay sanadka kaasi oo ahaa xisaab xidhka sanduuqa aymaalka ee militeerka ee ciidamada qalabka sida ee c m r sanadkii laba kun saddexiyo labaatan uu ku howlgalay waxaa kale mashruuca kale uu tirsigiisu ahaa kun boqol iyo laba iyo soddon e soo baxay sanadka laba kun afar iyo labaatan uu ahaa xisaab xidhka hay sharikada korontada jabuutia ee e d d sanadkii laba kun iyo labaiyo labaatan ay ku hawlgashay waxaana taasi ay ka marakacaysaa hufnaanta dhinaca maareynta maaliyada laamaha hay-adaha dawliga waxaana xukuumadda ugu matalayay xasan cumar maxamed wasiirka gaashaaniga qaabilsan xihiirka baarlamaanka ee dalka iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabeeciga yonis caligeedi waxaa kale oo u joogay abubakar xasan agaasimaha guud ee maamulka ahna kusimaha agaasimaha sharikada korontada ee e d d waxaana lagu soo qaaday mashaariicdaasi kala duwan iyada oo loo gudbiyey kalfadhiga guud ee loo dhan yahay e, golaha baarlamaanka meel marista mashaariicdaasi e, guuda ee ay ka baaraandegeen xildhibaanada golaha baarlamaanka ee guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyada oo ahayd mid si weyn ay u gorfeeyeen mashaariicdaasi xeer waxaana e, ay qeyb ka tahay hufnaanta dhinaca maareynta maaliyadda e, dowladda ee ay ku shaqo leeyihiin waaxda hir dijinta dalka

waxaa huulka shirarka ee harunta cilmi baadhista ee serdoy ka qabsoomay kulan dood cilmiyeed ah oo ay serdo kala kaashatay waaxda caalamiga ee harunta caalamiga ee c c e j b lagu magacaabo taasi oo ahayd koortega dhibaatooyinka xanuunka kanserku uu leeyahay waxaana u joogay khubro iyo dhakhaatiir reji buutia iyo khubro heer caalamiya waxaana ay ahayd mid lagu korfeeyey sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkaasi ay leeyahay xanuunka كانسر كو او واحدة المبارISTA اي تبوتي اي سرد قيبه اي قردين ابيولوجي وأي اي سوق من قبيين و اي هيدا مده اي كالين مزولين تا دون اي كاقب قادة كاسي في درسكم هذا هو حال كاسي كاها وزير وزير كا وحبرشدة سري المبارISTA دكتور نبيل محمد أحمد وانا هذا الكيسي وها أرتبك على الكاسي أقسمها سرد وسوق كور بهي أميدة إلى ذا فما صار بينوسيكس haddii aan maanta soo qaban qaabaneha konqorsara ka qabsoomay xarunta serdi waa midaynala garab joogan naga soo qayb qaateen hay-adaha sharakada aan lanahay ardayda jaamacadda jabuuti macadka iyoss waa si oo iyagu nagala qayb qaadanaya khibradooda iyo fikradooda kala duwan iyado oo ah in aan ogaano habkii loo isticmaali lahaa iyo waliba loogu hortegi lahaa xanuunkani kansarka iyadoo oo si wadajir ah ay uga shaqeynayna khubarada iyo sidoo kale dhakhaatiirta baaritaanka kala duwan ee caafimaadeed waxaan hubnaa in tallaabadani ay tahay mid muhiim ah waxaaa noo asbaxeysaa in cili baadayaasha iyo dhakhaatiirtu ay isla shaqeeyaan si loo helo hal xanuunkani halista badan ee bulshada saameeye looga jawaabo sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada sare eye cilmibaarista dor nabiil maxamed axmed uo bogaadiyay iskaashiga waaxda seerda iyo xarunta caalamiga waxaa mar kale noo soegtay fad masal ah ahamiyada todobaadkan ayaa ah wacyigelinta xanuunka kansarka kudhaca haweenka labadan maalmoodasoo qabanqaabisqonkarasiga ayaa qayb ka ah in laga wada fikiro daawooyina loocunwgmalqabanqaabixauna calmigabiolojdaagbonrgmwduuca maanta la doortay ayaa ahamiyad gaara barsan waxa uu yahay inbaryahaa lagu jiray baaritaanadakusaabsan sideea loo isticmaali karaa dhira ama geedaha si loogu sameeyo salid islamar ahaantaasina ay tahay mid loogu talagalay si loo isticmaalo oo loogu hortago xanuunkani kansarka ah isticmaalka saliddani munaasibka ah ayaa iyado ah mid iyadu dilaysa xubno ka mid ah qaybaha uu saameeyey kansarku salliddaasi ayaa laga sameeyey dhirta ama geedaha hay-adda aan dawliga ahayn ee so s village ayaa waxaa hodheelka ailah ay ku qabanqaabisay xuska sanad guraaga tobnaad ee kasoo wareegay oo kolkii la aasaasay hay-adaasi aan dawliga ahayn ee so s village waxaana ay ahayd mid a iska kaashadeen qabanqaabada xuskaasi wasaaradda haweenka iyo qoyska iyo ha-ada aan dowligahayn so s vilah iyadoo u joogeen qaar ka mid a xubnaha xukuumadda sida wasiiradda haweenka iyo qoyska marwamuro cusmaan aadan waxaa kale uuu joogay agaasimaha guud ee s o s vilash cumar dalayta maxamed iyo wakiilada kala duwan ee la shaqeeya hay-adaasi s o s vilash taasi oo sanadkani halhays loo qaatay إن لا يريوه أمبا لا ترتروه إن لا أركوه المير أو إصوه لباطوين ay ku dhacaan ilmuhu ku weynaado isaga ubad qaba waxaana ayhayd mid ka qabsoomtay hodheelkaasi aila ee caasimada jabuuti sanadkii abad uyo aayaa la asaasay hay-adani aan dowliga ahayn ee s s villag taasi oo iyadu ka shaqeysa garabsiinta ubadka iyutabalaysan iyo garabsiinta qoysaska tabaalaysan waxaana ayhayd mid shaaadooyin la gudoonsiiyay qaar ka mid ah wahyaha kala duwan ee iyaku kasoo shaqeeyay ururkaasi s o s villagh waxaana u joogtay wasiiradda haweenka iyo qoyska marwamano cusmaan aadan iyo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale xogayaha guud ee unf d waxaana ay ahayd mid a s o s villagh a kusoo bandhigtay mashaariicdii kala duwanaaha iyo garabsiintii ubadka ubad fara badan oo ay garab siiyeen kuwaasi oo ka shaqeeya uu adeegista dhinaca bulsho waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah wakiilada kala duwan ee la shaqeeya s o s vilash isagaah oo tibaahay in tobanka sano ee s o s vilas ay jirto ka marakacayso dadaalka bani aadamtinimo ee ay qabatay waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay cumar dalita maxamed oo ah agaasimaha guud ee hay-adaasi aan duwligahayn ee s o s villah uu ka warbixiyey waxqabadka tobankaasi sano faadma salaxbaainoosoo ta ugu horayntii waxaan u mahad celinayaa xukuumadda garab joogga muuqda ee intaasi sano shurakadeenna aan la leenahay wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa keenay in aan dhidibada u adkayno si loo xoojiyo siyaasada qalan ee daryeelka caruurta waxaa kaloon hambalyeynayaa ballanqaadka shaqaaliheena o iyagoo si xilkaasnimo iyo daacad iyo jacayl ay ka muuqato inuula shaqeeya muddada intaasi sano ah kuwaasi oo wajahay dhibaatooyin kala duwan waxaan halkaan uga mahad celinayaa hooyooyinka iyagoo inala jooga si <mí> inoola xusaan munaasibaddani hooyooyinkani ayaa iyagu leh koontra afar iyo labaatan saaca ooana ahayn mashaaro dowlad ay qaataan waana rajinana in arrintaasi u hirgasho waxa ay mar walba yihiin inay noo soo gudbiyaan carruurta iyagu leh baahida ee ila garab joogsada ah waxaan halkan ka sheegayaa in xukuumadda eess village ay meel marashay قرشاني حوغنا دريالكا سيداو كلنا ايكو تلجر تو ايني سو هندي سو قرشاها شان تصنع اي سو سعدا ان داد فرابدن ايو قويس اس فرابدن لقرب وزير الدها كي يقويس قويس كمرو منو اسمان آدن ايا سيداو كلا واحا يبوغا سي دادالكا هاي ان دولي قاني ايو سو فيلاج مدودة طبان كاسي سنو مر كلا اي فاد مسالة Vers ces actions, l'ONG SOS Village a su incarner iyadoo laga duulayo waxqabadka xooggan ee sos village ayaa muujineysa istaageersi xoog loola garab joogto caruurta hawshayinida wanaaga ayaa qeyb ka ah daryeelka ay muujiyaan sos village caruurta waasi oo ay tahay in marwalba ay garab joogaan caruurtaasi waxaana ay la mid tahay waxqabadka xukuumadda oo tan iyo markii dalka la asaasay la hindis lagu talagalay in caruurta la garabsiiyo gaar ahaan caruurta daryeel ay hormood ka tahay marwada koowaade dalka marwokhadra maxamuud xayd ayaa iyadoo xarunta lagu xanaaneeyo caruurta xukuumaddu waxay meelmarisay siyaasadda daryeelka caruurta oo ah axdii ay la gashay hay-ada qaramada midoobey si looga jawaabo jesos village waxay garowsatay in la isgarab istaago qoysaska baahan ay tahay mid u baahan istaageersi howl keli loo gudanayo balse waxay u baahan tahay wadaag iyo wadajir iyo istaageersi waxaana tagkeentay in munaasibadani maanta ay xambaarsantahay ahamiyad gaar ah waxayna ku tuseysaa waddooyinka loo jeexay si laisu garab istaagi lahaa caruurta iyo qoysaska waxaan ka marag furaysaa naxariista waxaan mabnaa in tallaabadani ay tahay mid noqonaysa dadaalka iyo mustaqbalka wanaagsan ee noo jeexay waxaan halkan ugu mahadcelinayaa xafiiska caalamiga ee so s villag waxaa kaloo hoosta ka xariiqaya in waxqabadka eso villag ay tahay mid dacaaleysa ajendaha xukuumadda qaar ka mid ah ka qeyb qaatayaasha munaasabada xuska toban guraaga so s villag ayaan dareenkooda wax ka weydiinay waxaana hadaladoodi ka mid haa ما أنت فرحت بينوت هاي قارة طبعا عيال هاي السنة نظافة دي عفمات كي وحقت أيام كي إسكول كوبي ما أنت فرحت جارة نوت هاي طبعا سنة كوجي طبعا سنة ما أنت حن تاجنا الحمد لله رب العالمين ما أنت إن أنت يقول رسي يا وحي دقتا إنفريستي هي قد ما شاء الله والله ما كفر حسنها من نوع دقتا سجانتك ديزا إنفريسير ما ururka eva iyo ururka s o s saaxil ayaa waxaa ay kusoo qaban qaabiyeen xarunta hormoodka shirkad abuurka ah ee klee kulan dood wadaag ah oo ay kuga hadlayeen qeybaha kala duwan sida kahortegista dhibaatadooyinka isbeddelka cimilada iyo sidoo kale isticmaalka biyaha iyo nadaafadda waxaana ay ahayd mashruucani mid uu maalgeliyay midooda reer yurub wuxuuna qeybkayay mashruuca bazok iyadaah oo lagu soo marti qaaday wakiila kala duwan oo ururada bulshada rayidka ka socda ayaa sidoo kale mas-uuliin laamaha hayadaha duuriga waxaana ay ahayd maaraynta waxyaha kala duwane sida biyaha iyo nadaafada ah iyo kohortogista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada e pues duurka ee bulshada reydku ay ku leedahay waxaa wa sidoo kale u joogay agaasimaha deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo horumarka waaraha iyada oo mashruucani uu yahay mid lagu garab galayo e e bulshada sidoo kalena bulshada ahmiyad lagu siinayo sulaymaan daahir muusa gudoomiyaha madasha fogaad ayaa halkaasi ka hadlay howlaha ay dowladdu waddo dowladda jabuuti marka intii karaankayga way wadda laakiin arimo ay gaari kareen baa jira

dareenkaaba maanta inla doonaya i inaan doonayna markaa inaan ka mida dhalino bulshada reodka diyaar bay utahay hawlaha dalka ka socdoo dhanna inay wax ka qabatay ka qabs dowlada daa dha kaleka jogsatan diyaarbay taay insha alla watacaala dadaalkeygiina wayna mujisan wygeestiisa agaasimaha deegaanka oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa uu ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay kulankaas sont interliés asimaha deegaanka ayaa waxa uu xusay inuu bogaadinayo ururkani s o s saaxil iyo eva qabanqaabada madashan taasi oo ah mid qeyb ka ah dhowrista dhinaca deegaanka iyo koortega dhibaatooyinka isbedelka cimiladaah iyado oo ururada bulshada reydku duurkuga ay tahay in ay ka qeyb qaataan si loo yarayo dhibaatooyinka dhinaca isbedelka cimilada sidoo kalena looga shaqeeyo arrimaha dhinaca nadaafada iyo dhowrista deegaanka ayaa tibaxay agaasimaha deegaanku taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka generaal decor darme generaal zacharia asheekh ibrahim ayaa waxaa saaka uu guddoomiyey munaasibada cadadka saddexaad ee lagu soo xidhayay tababar ay qaateen saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka waaxda warisgaarsiinta ee transmisionka ee ciidamada qalabka sida ee dalku waxaana ay ka qabsoomtay munaasibadaasi xirada mont jontin ee dalka waxaana ay hayd mid kolkii halkaasi soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalku ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha sarsare ciidamada qalabka sida sida coloneel maxamed ocayse habane coloneel maasor colonel maxamed wa caysa habane oo ah maashoorka waaxda garnison iyo sidoo kale liotno colonel ziyad cabdilaahi xuseen banduulaha waaxda dhinaca isgaarhsiinta ee e ciidamada e, e, qalabka sida ee dalku waxaa sidoo kale, e, kale kol, n, u joogay taliyaha gaashaandhiga generaal de brigad taahir cali maxamed iyo sidoo kale colonel maxamed qayaad geele iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida ee dalka waxaana munaasabadaasi ay hayd mid sidoo kale macno halkaasi uu ka bixiyey banduulaha waaxda warisgaarsiinta ee transmishon-ga ee ciidamada qalabka sida ee dalka liotno colonel ziyaad cabdilaahi xuseen isaga oo uga macna bixiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida muddada tobabarkaasi uu socday saddexda maalmood qaybaha kala duwan ee dhinaca isgaarsiinta ah ee ay qaateen cutubiyada saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka ciidamadaqa see dalka waxaana ahayd cadadkii saddexaad ee tobabarkaasi oo ay qabtaan waaxda dhinaca ciidamada qalabka sida ee dalka ee transmisonka taasi oo ah mid kor u qaadaysa aqoonta ay leeyihiin ciidamada qalabka sida gaar ahaan waaxda dhinaca transmishonka ee warisgaarsiinta oo sidoo kalena ku hawlgala agabkii ugu dambeeyay ee dhinaca isgaarsiinta waana mid qeyb ka ah dardergelinta iyo sidoo kale ajendaha dhinaca taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka ليتنا كنا لزيادة عبد الله حسين أيانا معناها سير سو سياسة سي كيشة سر سر إذا إيه ما ذا قلب كسيدا يدلك وهو ريوت ليها جود إذا إيه ما ذا قلب كسيدا شنا قال دكتور درمي شنا قال زكريا شيخ إبراهيم وهناه أي هيدا ميد ليها جود إذا إيه ما ذا قلب كسيدا شنا قال دكتور درمي وأبو جيا تبرك سيصدق هذا الموضوع واحدة لنا عايز جالسين مناصبة داسي سدوكالي الوفري اياد قرانكا كريمكا. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مان جنرال تليها <applause> واحدة بندولها إذا ماذا واحدة إزجار سنت إذا ماذا قلب كسيدة اليوم نوريسيا لا يحسن هالكاسي كهلي ووري مدن تليها جودة إذا ماذا قلب كسيدة هيدلك جنا قال دكتور زكريا شيخ إبراهيم يسر لك شاسر إذا ماذا قلب كسيدة هيدلك وهاتكوس لواتن مراسبة adadkani saddexaad ee tobabarka muddada saddexda maalmood usocday cutuabyada duwan ee waaxda isgaarsiinta waaxda isgaarsiinta ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa ah mid lagu asaasay dhegala yimahtooyo taasi oo iyadu dajandaha ay leedahay dalisa guud ee ciidamada qalabka sida oo ah sidii koor laogu qaadaa unta iyo xirfada a leeyihiin ciidamada waaxda isgaasiintu saraakiisha aaiku-xigeenka iyo sidoo kale adablayaasha waxa aad iga doontaan in waxda dhin isgaarsiinta ee transmisor ee ciidamada qalabka sida ay ka mid halbowlayaasha waxyaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida taasi oou hormood uu ka yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalku geneaal decor darmey geneaal zacharia sheh ibrahim waxaanuga mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida eneal dcor darmey eneal zacharia sheekh ibraahim sidaa ay uga go-an tahay koroqaadista aqoonta iyo xirfadaah ay leeyihiin waxda warisgaarsiinta dalku oo kamid ah wahyaha halbowlaha u ah taliska ciidamada qalabka sida ee dalka waxaana ay tahay mid waxda warisgaarsiinta ee dalku iyadu ay kusii ajendahaasi u dhigan ciidamada qalabka sida ee dalka ee hormuudka ay ka tahay waaxda samga ee ugu sareysa ciidamada qalabka sida ee dalku waana mid ah koraadista qaybaha kala duwan ciidamada qalabka sida qayb ka ah iyada oo aan hananay agabkii ugu dambeeyay ee dhinaca isgaarsiinta sidoo kalena qeybta isgaarsiinta ee dhinaca radyaha iyo ybaa kala duwan ee lasocodka isgaarsintu ay tahay mid waaxda transmishonku iyadoo ay heerkii ugu sarreysay wakti xaadarka marayso iyadooo ahelen o ay ka faaideisteen cutubyada kala duwan tobabaro oo joogto ah oo ah kuwa kor u qaadaya aqoontooda iyo xirfadooda dhinaca isgaarsiinta ayaa xusay abandulaha waxda transmishonka ee imada qalabka sida ee dalka liatno colonel ziyaad cabdilaahi xuseen

wararka kale ee dalka haddaan kusii soconno gaar ahaan waqooyiga dalka haddii aan gaarno gobolka tajuura iyadoo ay qayb ka tahay garabsiinta mashaariicda dhinaca bulsho waxaa cadadkii saddexaad ee howlgalka dabagalka qiimta mashaariicda garablka bulsho ee gobolkaahad mid laga soo gabagabeeyey iyada oo ay qeyb ka tahay waaxda dhinaca maamul wanaagga ee ay dallada dhinaca ballaaninta maamul goboleedka ee anse eldee ay hormood ka tahay wuxuna qeyb ka yahay mashruuca immay maalgelinaysa midooda reer yuruba kaasi oo ay u joogeen mas-uuliyiin kala duwan sida cumar xuseen ah iyo sidoo kale wakiilka joogtada an cl d waxaa kaloo u joogtay murwo faadmo yuusuf cabdlah hogeyaha faadmo yuusuf cabdallah ahayd wakiil ka socota wasaarada ballaalinta maamul goboleedka iyo cali aadan ruufa xogeyaha juada ee d cumar xuseen gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka tajoorah ahna sidoo kale gudoomiyahaselde faadumo yuusuf cabdalah wakiilka kasocotaa wasaarada ballaarinta maamul goboleedka ayaa halkaasi ka hashay waxaana iyadu ay tibaaxday in mashaariicdani ay qeybka tahay mashaariicda kala duwan ee lagu garab galayo dhinaca bulshareydka sidoo kalena qeyb ka ah mashaariicda ay maalgelinayso midooda reel yurub kalana kaashanayaan dalladda insl dol d cali rufaisaga oo tibaaay in mashruuca qeybkay mashaariicda kala duwan ee lagu garabgalayo ururada bulsho ee kala duwan ee gobolkaasi tojora waxaana uga mahadnaqay wasaarada ballaaniul goboleedka iyo sidoo kale golaha maamul xoosaada aahayntabudaqodobkaugu dabekua waxa uu yahay wakaalada jabuuti hinaca informaatiga ee oo iyadu la kaashanaysa wasaarada waxbarashada iyo sidoo kale wasaarada haweenka iyo qoyska ayaa waxay dhaqaajisay olole ku baraarujinta dhowrista sidii ubadka looga ilaalin lahaa halista kala duwan ee internetku uuleeyahay

dasi oo ay u joogeen wakiiloo kala duwan oo ka socda wasaaradda haweenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wakaalada aan siyin ah iyadu kaalinteeda ay kulahayd qar kamid ah ardayda dugsiyoga waxbarasho ee dugsiyoga dhexe iyo dugsiyoga sare ee liiseegah iyo waalidada ayaana kasoo qayb qaatay iyada oo sidoo kale looga baraarujinayay dhibaatooyinkaa uuleeyahay dhinaca internetku gaar ahaan dhinaca baraha bulshada saameyntooda bacan eeay leeyihiin oo ah in ay ka foojignaadaan ubadku waana mid halis u ah mustaqbalka ubadka iyada oo ay qeybka tahay ku baraaruujinta waalidada ee qeybahaasi kala duwan ayaana ay hayd oo ay wasaaradda haweenka iyo wasaaradda waxbarashada iyo aansiiba ay soo qaban qabiyeen wararka dalka adaanintaas ogaimana aaas wararka caalamka waxaa kamid ah xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka antonio bliagan ayaa waxaa uu booqasho uu ku maraya dalalka bariga dhexe israa-el ayaa uu gaadhay maanta waxaana waana qeybta koowaad ee buuqashadiisa waxaana buuqashadiisu uga gol leeyahay sidii loo loogu heli lahaa al xaalada colaadeed ee ka taagan jidaasi khaza waxaana u qorshaysan inuu maro qaar ka mid ah dalalka bariga dhexe isagoo israail ku horeeyay waxaana ay tahay mid fashil ku dhammaaday dhexdhexaadintii ay ka gaon kana odeynayeen mareykanka masar iyo qatar taasi oo ah in laisku soo dhaweeyo dhinacyoga isku haya jidasi khaza e ciidamada israel iyo sidoo kale ururka xamaas isla wararka bariga dhexe uun haddii aan kusii soconno waxaa ciidamada israael iyo kuwa ay weeraro kala duwan ku qaadeen haafado ka midah jida si kaza oo ay kamid tahay deegaanka baytullaahiya oo ay ku barakaceen dad fara badan ugu yaraan labaiyo toban qof ayaa halkaasi ay ku dileen sida docaha caafimaadku ay xaqiijiyeen waxaana ay tani kor u qaadeysaa tirada dadka dhimashada sidoo kale hay-adda qaramada midoobay ee dadka barakacyaasha ayaa waxay sheegtay in dadka ku dhaqan jiidaasi qaasah ay u baahan yihiin gurmed bini aadamtiimo oo deg deg ah wararka caalamka sidaan qodobada o warka kusoo sheegnay waxaa ka mid ah caasimada bayruud ee dalkaasi libnaan ayaa waxaa weeraroh ay ku qaadeen ciidamada israeil harun caafimaadeed oo lagu magacaabo sacad xariiri ku dhintay ugu yaraan saddex iyo toban qof halka toddobiyo konton kalena ay ku dhaawacmeen ubad ayaa ka mid aha dadka ku dhintay isbitalkaasi sacad xariiri ee ku yaala waqooyiga eku yaalla koonfurta caasimada bairuud waxaana tani kor ay u qaadeysaa tirada dadka dhimashada ee tan iyo saddex iyo labaatankii bishii sebtembar ee sanadkani ku geeriyooday caasimada bairuud iyo sidoo kale dagaalada ay israel ku hayaan dalkaasi libnaan waxaa warkeyga caawa anigin ogeysaneynaa in aada la soconi doontaan wareysiga maxamuud cali yuusuf wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna sidoo kale murashax ah u taagan jegada guddoomiyaha guddiga midooda africa waxaana wareysigaasi oo dhamaystiran habeen dambe aad kala soconi doontaan saacaddu marka ay tahay sideedda iyo barka sheenka afraad halka sheenka koowaadna aad kala soconi doontaan saacadu marka ay tahay sagaalka iyo barhka habeennimo Il n'y a pas de, je dirais, d'obstacle qu'on ne peut franchir si l'on veut. Et il n'y a pas surtout d'ambition qu'on ne peut réaliser si on veut le faire.